horyaal kusoo dhawaadaana sida media fadlan haddii aan ugu cusubtaas subscribe saaro gombeelka fur wararkii ugu dambeeyey ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed ee qaybta gobolka hiiraan oo 20 ka tirsan dagaalyahanada al-shabaab jidgal u galay isla markaas dukum daakum ka dhigay gabi ahaanba midna uusan ka fiigin kana furta qoryo waaweyn iyo gaariga ay wataan halkaas ku gubay sida uu sheegay gudoomiyaha degmada jalalaqse cagajoobaas ayaasha wararkaas ayaa daawanaysaan daawadayaal warar faahfaahsan ayaa kasoo baxay weerar culus oo lagu laayay xubno ka badan 20 oo ahaa al-shabaab isla markaane loogu soo furto qoryihii ugu badnaa abid ee ka dhaca isla deegaankaas intuu dhexaysa degmada buulburte iyo degmada jalalaqsi faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxayo weerar lagu dilay xubno ka tirsan al-shabaab oo ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka hiiraan isla bartamaha soomaaliya weerarkan oo ahaa mid dhabagal ah ayaa fuliyeen ciidamada dowladda federaalka soomaaliya ee ka dhacay waddada xiriirisa degmooyinka jalalaqsi iyo degmada buulburte ee gobolka hiiraan gudoomiyaha degmada jalalaqsi maxamed nuur cagajoof oo la hadlay v o a ayaa sheegay in howlgalkaas oo ahaa mid qorshaysan ay ku dileen in ka badan 20 dagaalyahan oo al-shabaab oona wata saraakiishooda oo ka tirsanaa xoogga al-shabaab oo la socday gaari caasi ah oo ku socdaalayay isla waddadaasi si ay halkaasi saldhigii ugu samaystaan ay dadka shacabka halkaasi marayaan ku gumaadaan ma aha markii ugu horreysay oo waddadaasi lagu dilo shabaab hase yeeshee isbuucyo ka hor ama maalmo ka hor ay halkaasi shacab ku dileen isla markaana gawaari ku gubeen hase ahaatee ciidamadan oo aad u soo qalabaysnaay oo qorshaysnaay ayaa waddadaasi u galay isla markaasina ayagoo kasoo xiganaya deegaanka dadka degan oo dhahay shabaab ayaa caawa halkani soo miri doono hase yeeshee ciidamada ayaa halkaas u galay dukum daakumna ka dhigay mid kama fiigin ayuu yidhi gudoomiyaha degmada jalalaqsi maxamed nuur cagajoof sidoo kale wuxuu sheegay in hub fara badan ay kasoo furteen raggaasi kuwaas oo isugu jira 18 qori AK-47 ah hal qoray oo RBG ah iyo hal qoray oo nooca soomaalida ay u taqaano dabajeex isla markaasina ay halkaasi ku gumaadin rabeen shacabka soomaalida waa sida hadalka u dhigaya ugu dambeynti gudoomiye cagajoof ayaa sheegay in xoogga dalka ay halkaasi kusoo guuleysteen halkaasina ay ayagoo bad qaba ay kasoo wada laabteen cagajoof ayaa sheegay in xoogga howlgalkani ay lasoo wadaageen dadka deegaanka xogtani ay lasoo wadaageen dadka deegaanka kadibna ay suurto gashay inay laayaan dhammaan xubnihii al-shabaab ee la socda gaariga hase yeeshee halkaasina oo hal qof haba yaraatay xataa dhaawac uusan ahayn dhammaan ay wada xasuuqeen ayuu yidhi weerarkan ayaa daba socda kadib markii ay al-shabaab dhowaan dad badan oo dhallinyaro ay gaari kala degeen kadibna ay ku toogteen isla goobtii hase yeeshee tan oo ay sheegeen ciidamada inay jawaab cad uga bixiyeen shacabkii halkaas lagu xasuuqay halkaan iga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saaro gombeel kufur oo tartiib wararkii oo fresh halkaas ka daawo cabdiraxmaan cabdishakuur oo si layaab leh ugu falceliya dayactir lagu sameeyey taallooyinkii dalka oo shalay madaxweyne farmaajo daahfuray hogaamiyaha mayalka adiga taageerada badan hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa ka hadlay dib u dhiska iyo dayactirka lagu sameeyey taallooyinka qaranka ee ku yaala gudaha magaalada caasimada ee muqdisho cabdiraxmaan cabdishakuur ayaa sheegay in ay muhiim tahay in halgamaayaashii usoo dagaalamay xornimo doonka ee dalkeena la xuso laguna xasuusto halganka ay ku galeen xaqiijinta himilo ummaddayna ama halista ay ka badbaadiyeen qarankeena soomaaliya ayuu yidhi siyaasi cabdiraxmaan cabdishakuur warsama ayaa tilmaamay inuu isku kay qaban waayey taalladii halgamaa dhintay sayid maxamed ayaa taagaya halgamaa noolna waan gacan gelinayaa uu kala jeedo dhiibistii cabdikariin qalbi dhagax hase yeeshee waxa uu leeyahay cabdiraxmaan cabdishakuur isku kay qaban mayso halgamaa dhintay ayaan soo taagayaa mid noolle cadow ayaan u gelinayaa taasi ayuu dood weyn ka keenay cabdiraxmaan cabdishakuur waxaa lagu xusuustay halganka ay galeen xaqiijinta himilo ummadda ama halista ay ka badbaadiyeen qaranka waxaa isku kay qaban waaysay taalladii halgamaa dhintay sayid maxamed ayaan taagayaa halgamaa noolle qalbi dhagax waan gacan gelinayaa shacabka soomaaliyeed waxay madaxweynaha rumaysan lahaayeen raad xusuusna ku reebi lahaayeen haddii uu hortooda ka qiro in dhiibistii qalbi dhagax ay ahayd gaboodfal laga galay halganka iyo halgamaayaasha uu maanta taallooyinka taagay ayuu yidhi siyaasiga caanka ee cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiraxmaan cabdishakuur oo lagu og yahay inuu inta badan naqdiya dowladda federaalka soomaaliya mucaarad xoogana ku ah ayaa iminka mar kasta ay tilaab qaato dowladda halkaasi mucaarad la daba taagan siyaasigan mucaaradka ayaa inta badan si aad u naqdiya dowladda hogaamiye maxamed cabdullaahi farmaajo oo markii hal mar gurigiisa lagu weeraray hase ahaatee ilaa iminka aan xal laga gaarin
dhinaca kale kulankii baarlamaanka federaalka soomaaliya oo gebi ahaanba loo diiday wariyayaasha madaxa bannaan hase yeeshee albaabada laga xirtay yaa loo ogol yahay oo keliya warkayna ayaa ku maqlayaysaan kulanka ugu horeeyey ee galfadhiga lixaad ee golaha shacabka oo goordhow ka furmaya xarunta fila hargeysa ayaa loo diiday inay ka qayb galaan wariyayaasha warbaahinta madaxa bannaan ee magaalada muqdisho guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha cabdiweli sheekh ibraahim muudey oo la hadlay wariyayaasha ayaa ku wargeliyey in hadda kadib aan loo ogolaan doonin in ay warar ka soo tabiyaan gudaha xarunta golaha shacabka soomaaliyeed intaasi kadib wariyayaasha ayaa dib u soo laabtay waxaana arrintan ay qayb ka tahay cumburin lagu hayo warbaahinta maxalliga ah ee ka howlgala magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in tabinta wararka la xiriira baarlamaanka loo ogol yahay warbaahinta dowladda sida raadiyaha t v-ga iyo wakaaladda wararka ee dowladda federaalka soomaaliya oo marka lasoo gaabaya loo yaqaano sona sida aan xogta ku helnay arrintan ayaa laga gol leeyahay in lagu xadido dhaqdhaqaaqa wariyaasha gaar ahaan kuwa wararka ka doona halkaasi isla markaasina gebi ahaanba albaabada laga xirto fila soomaaliya gaar ahaan xafiisyada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha ayaa horey loogu diiday wariyaasha marka laga reebo shirka qaar waxaana warbaahinta loo soo diraa war lasoo tafaftiray oo soo mara xafiiska warbaahinta xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada fila soomaaliya oo madax ka yahay wasiir maareeye dhowaan ayay ahayd markii wariyaasha oo shir jaraa'id qabtay ay soo bandhigeen dhibaatooyinka ka haysta xafiisyada dowladda iyo shirarka ka dhaca caasimadda ee magaalada muqdisho ma aha markii ugu horreysa oo warbaahinta bannaanka laga keena golaha shacabka marar badan ayay intaasi dhacday ayagoona inta badan ka cabanaya wariyaasha in aanan loo ogolayn shirarka qaar hase yeeshee ummadda soomaaliyeed ay muhiimad gaara u tahay in warkaasi si toosa loo soo tebiyo halkaa naga daawanaysaan waa calansida media fadlan subscribe saar oo gambeelka furo oo daawo wararkii ugu dambeeyey oo fresh ra-iisul wasaaraha dalka soomaaliya mudane xasan cali khayre oo kulamo xasaasi ah ka wada waddanka maraykanka gaar ahaan magaalada washington ee xarunta madaxtooyada ee waddankaasi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya mudane xasan cali khayre ayaa magaalada washington kula kulmay wasiirka maaliyadda norway sif jensen oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dowladood ee qorshaha soomaaliya deynta loogu cafinayo hase ahaatee wasiiradan oo ah wasiiradiisii xilligii uu halkaasi ku sugnaay ra-iisul wasaare xasan cali khayre ra-iisul xasan cali khayre oo shirkiisa kula hadlay luqadiisa norwegianka ayaa halkaasi waxaa laga yaabaa inay ka soo baxaan warar faa'iido u leh ummadda soomaaliyeed mudane xasan cali khayre ayaa wasiirka maaliyadda norwayn la wadaagay abaalka dadka iyo dowladda soomaaliyeed ay dowladda norwayn ugu hayaan taageerada joogtada ah iyo 359 milyan ee deynta ah ee loo qorsheynayo in lagu nadiifiyo deynta bangiga adduunka oo ku leeyahay dalka soomaaliyeed ay horey u galeen madaxdii hore ka horreysay hase madaxdii hore ee xilligii maxamed siyaad barre iyo kadibba ra-iisul wasaaraha ayaa kulanka ka sheegay in tilaabada dowladda norwayn ku caawisay soomaaliya ay tahay tilaabadii ugu horreysay ee loo qaaday nadiifinta dowladda iyo barta go-aanta ee febraayo 2020-ka kulanka ra-iisul wasaare xasan cali khayre uu la qaatay sif jensen ayaa qayb ka ah shirar ka dhacaya washington oo kulan lahaa wasiiro maaliyadeed iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan waddamada caalamka ay khuseeya ama daneeya arrimaha soomaaliya ra-iisul wasaaruhu waxa uu ka qayb galay kulamo miiska waraysiga oo loogu hadlayay deyn cafinta dalka waxa uuna kulamo kala duwan la qaatay wasiiradda maaliyadda netherland iyo talyaaniga iyo madaxweynaha bangiga adduunka hase ahaatee halkaasi ay ku wada falaqeeyeen sidii deynta loogu cafin lahaa dowladda soomaaliya oo u xusul duuban in ay deynta soomaaliya ka cafiso islamarkaana bangiga adduunka markii ay nadiif ka dhigto ay adduunka oo idil soo maalgashtaan soomaaliya islamarkaasina laga yaabo amniga inuu wax badan ay halkaasi kasoo hagaago dowladda soomaaliya oo xoog badan saartay juhdina saartay sidii deynta bangiga adduunka loogu cafin lahay asaa ayaa waxaa la leeyahay dowladda norwayn ay waxay ka codsatay 359 milyan oo dollar halkaasina deynta loogu cafinayo waa deyn ku gud ayaa la leeyahay hase ahaatee dowladda norwayn ayaa ayada si gooniya ugu leh taasina wax dhibaataa male laakiin waxaa daran markaa bangiga adduunka uu lacag kugu leeyahay hase ahaatee bangiga adduunka wax kama daysan kartid adigoo lacag ay kugu leedahay markii aad bangiga adduunka lacag ka deynsatid
ama aad maaragta nadiifisid ayaa waxaa la leeyahay waxaad ka dayman kartaa ama ka qaadan kartaa in allaalay intaad rabtisidaa kusoo gudi kartid. Halkaanaga daawanaysaan waa calansiida media. Fadlan subscribe saaro gombeelka furo oo daa wararka ugu dambeeya xiisa leh.